sida saaxiibada sheegeen maanta waxaanu ka soo qayb galay dhageysigii koobaad saddex saxafi oo muddo 28 ku siman ku xidhan xabsiga Hargeysa ururka saxafiinta Soomaaliland oo si fiican uga soo qayb galay iyo saxafiinta dhammaan ka shaqeysa Hargeysa iyo xisbiga Wucud labada xisbi mucaaradda ka soo qayb galay kalfadhiga dacwadii koobaad ee dikoobaad loo jeedinayo markii wad waxaan ixtiraamaynaa maxkamadda maxkamaddu waa bilaabantay waxaanan doonaynaa inaan detail isu gelin dacwadii iyo eedii mar hadii maxkamaddu bilaabantay maxkamadda ixtiraam badan baan u haynaa waxaan rajaynayaa inay xukunto oo ay maanta waxaan jecelaynaa in maanta eedaa laasho ay nimankaas xor noqdaan soo jeedinta iyo dacwada ay xeeraantu ku soo oogtay inay laasho mar hadaynay siyaabo badan oo aan xeerkii saxaafadda iyo dastuurkiiba ka hormaanay marka ma jecelina dastuur dhiteel isu galo waxaan doonaynaa inaan u aragno aragtideeda ka bixino saxaafiinta iyo siyaasiinta la xidhxidhayo foolxumay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ku keenaysa marka in niman dhalinyara oo saxaafiina oo muddo badanna furmad dalka ugu shaqaynayay in lagu dhaa qarandubis baa tin markay fikir iyo aragti saxaafada gudbiyeen waxaanu aragnay in dowladnimada iyo dastuurka iyo dimuqraadiyadda ka hormaanso marka si dowladnimadan u taalmo qaado oo u taabo gasho ma aha in dadka la xidhxidho ma aha dadka in la caburiyo ma aha in nidaamkeenu nidaam dowladnimada ka fog noqdo marka waxaan doonaynaa inaynu sidaa saaxiibada sheegeen mar walba waan ka qayb baan nahay saxaafiinta dareenkoodaanu la matalaynaa waxaan u aragnaa saxaafiintu tiirka afraad ee dowladnimada Soomaaliland yihiin waxaan u aragnaa inay quruxda Soomaaliland kuwa gudbinaya inay kuwa yihiin dowladdu iyo xukuumaddu inay ugu abaalgudo inay xabsi ku jiraan maanta saxaafiinta Soomaaliland ceeb bay ku tahay xukuumadda inay ceeb ku tahay booliska ay ceeb ku tahay dowladnimada ay ceeb ku tahay nidaamka ay qaadanayaan dimuqraadiga ay ceeb ku tahay dunida waa laga tagay in maanta nin wariyaal la xiro fool xumo weeye dunida oo dhan maanta in wariyaal la xiro waa laga cararaa bal waa bal abaalgud iyo wanaag baa la siiyaa si ay dowladnimada iyo dalka ay joogaan horumarkooda uga shaqeeyaan saxaafiyiinta xidhxidhan sidaan ka warqabno qaar waaweyn iyo qaar dhalinyaro way ku jiraan sida maxamed cabdi sheekh ilig oo kale dee naqaska ku dhigay maalintii suuqa waa aheen habeennimadii tabinayay naqaska uu neef qabatoobay dee lacagna kama doonaynaa ummaddu gaarsiinayo warka si dunidu inuugu soo gurmatay si dowladuhu inuugu soo gurmadeen dowladdeenu iyo TV-geenu qaranku dee ma gaadho haleeya buurta kala jeexana ma gaadho TV-yada madaxa bannaan baa ummaddan u shaqeeya dowladnimadeeda qurux badnaysiya marka kuwii dowladnimada qurux badnaysiyay in xabsiga lagu guro fool xumay ku tahay dowladda iyo nidaamka maanta jooga marka waxaan ugu baaqinaa in xorriyadooda loo soo celiyo maxkamaddu degdeg ee hawshaas si fiican bay u wadaa xorriyadooda loo soo celiyo haddii xabsiga lagu sii hayo saxafiinta kuwa kale loo hanjamiyo la xidhxidho waxay keenaysaa colaad iyo colol xumo ay dowladnimada ka qaadaan ay dabeetana la dagaalamaan ay ka cararaan dalka oo maasantiin dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland